maanta waxaan la maaragtay daah furnay online ganacsiga oo u sakhiraya ganacsatada Soomaaliyeed iyo maalgashadayaasha adduunka oo ajaanibta ah in si fudud ay u diiwaan gashtaan ganacsigooda, sida ugu fududna ay uga soo dhalaalaan annagana aan garab ugu siino, taasoo u sakhirayso socodka farada badan iyo waqtiga badan oo uga lumi lahaa in loo badbaadiyo. Ayagoo xafiiskooda jooga dunida dacladeeda, meel kasta ay joogaan, ay ka diiwaan gashtaan ganacsigooda iyo maalgashiga ku dhiirigelinaya dalka Soomaaliyeed inay maalgashtaan. Waa sax, way socotay, wayna sii soconaysaa ilaa dadkeenii maxaa la yidhahdaa beled iyo baadiyaba. Horta teknolojiyadii maanta dhalinyarada maanta ayagaaba update ah oo nooga horeeyo. Guri aana nin dhalinyaro ama gabar dhalinyaro ah oo aan teknolojiga aqoonisa loo isticmaalo guri aana jooginna ma jiro. Waalidiintiina maaragtay ilmahooda waa u adeegsan karaan inay wax ka tusaan. Qaabka ugu fudud ee onlineka looga diiwaan gelin kara ganacsigana waa khadku ku jiraa wasaaradda ganacsiga. Haddii la galo horaa laga helaya insha allah. Waana hawl fudud, tababaradana way socdaan. Inta ka horeyso qofkii aan awoodin inuu onlineka galo uu ka diiwaan geliyo wuxuu awood u leeyahay inuu wasaaradda ganacsiga yimaado. Annaga waqtiga unbaa u badbaadinayna ganacsadaha Soomaaliyeed. Haddii uu waqtigaas helayo ta yimaado waa is diiwaan gelin karaa oo procedureka hore annaga weli ma xirin. Aad iyo aad ganacsato ka badan 1,000 qofood ayaa dhowrkii bilood la soo dhaafay iska diiwaangeliyey onlineka oona maaragtay shahaadadooda ka qaatay onlineka. Waana aadayna u bogaadiyeen. Haddaad online tahay iyo haddaadan online ka shaqeynaynin, intaba onlineka waa daqiiqado ama saacado. Ninka ganacsadaha ama gabadha ganacsatada wasaaradda soo aadaysana waa 24 saac gudahood inay hesho licenska ganacsiga, awoodda u siinay inay ku ganacsadaan. Kasto ama gabar kasto oo hanti haysato maal gelin karta dalkeeda inay maal gashtaan ganacsigoodana maaragtay ku dhiiradaan. Annaguna dowlad ahaan aan garab istaagno. Waxa aan ka shaqeynayno hadda awoodda saarayna waa wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda tamarta iyo biyaha inay ka wada shaqeeyaan sidii loo dhimi lahaa ama loo maalgashan lahaa, loona maalgelin lahaa awoodda korontada, taasoo oo ku dhiirigelinaysa ganacsatada koronto raqiis inay helaan si ay warshadihii dalka usoo dejiyaan oo waaxda warshadaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ay u shaqeyn lahayd. Wixii nooga habboona oo sidan kuu sheegaa adeer, ganacsadaha Soomaaliyeed wuxuu ka fikirayaa sidii isaga noloshiisa iyo dhaqaalihiisa ku ilaalin lahaa. Annagana waxa waajib naga saaran isagana inaan ilaalinno, kii ay waxaan serviskiisa ay gaarayeen aan ilaalinno. Marka waxay u baahan tahay dagaal iyo maaragtay awood dowladeed in loo adeegsado. Wax u baahan maahan, wax u baahan wadahadal iyo wada fadhiisi iyo sidee waxaan aanu maareynaa waqtigan adag aan u gudub. Bishaaro, macaamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya mobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeega eSIM si aad u furato adeega eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung. Ugu horreyntii gal sitinka mobilkaaga, kadibna dooro simikaar manager, sidoo kale dooro add mobile plan. Ku iskaan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee, hambalyo, waad ku guuleysatay isdiiwaangelinta adeega eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeega eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horreyntii gal sitinka mobilkaaga, kadibna dooro Cellular, sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee, hambalyo, waad ku guuleysatay isdiiwaangelinta adeega eSIM. Fiiro gaar ah, ugu horreyntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeega eSIM. Mahadsanid.